warsaxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa looga jawaabay khudbad uu maalintii shalay ahayd jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Warsaxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka leexanayo runta waxa ay tahay taasi oo ah inuu duulaan qaawan ku soo qaaday Puntland. Waa sida hadalka ay u dhigeen, isla markaasna dhagaha ka furaystay baaqiyadii caalamku u jeediyeen dhammaantood. Puntland ayaa ku tilmaantay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yahay dagaalooge dhibaato hore u geystay shacabkiisa. Warsaxaafadeedkaasi ayaa waxa uu qornaa sida tan: madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in Puntland ay tahay maamul 20 sano dhisnaa, laguna yaqaan nabadgelyo iyo xasilooni uu kula nool yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed oo ah maamul ay Puntland wadaagaan waxyaabo fara badan, isla markaasna aan u hayno dadkiisa qadarin iyo xurmo. Dowladda Puntland waxay u aragtaa nasiib darro in hogaamiyaha maamulkaasi oo horay u lahaa taariikh midow ahaana dagaalooge 40 sano dhibaateeyey shacbiga ku dhaqan gobollada waqooyi, laguna xasuusto xasuuqyadii uu ka geystay degmooyinka Ceere Gaabo iyo Boorame, haddana ku haya shacabigaasi colaado iyo barakicin joogta. Haddaba inuu maanta ku celceliyo nabad ayaan doonaynaa, taasi waa hadal meel waayey. Xaqiiqda hadalka madaxweynaha maamulka Hargeysa kadib duulaankii uu ku soo qaaday Puntland, gaar ahaan gobolka Sool deegaanka Tukaraq, waxay beesha caalamku maamulkaasi u sheegtay inay dib uga baxaan deegaankii ay ku soo duuleen, laakiin hogaamiyaha maamulkaasi waxa uu ku dooday inuu tegayo xuduudii uu Ingiriisku siiyey, arrintaasi oo ah mid lagu qoslo. Waxa uuna dhagaha ka furaystay dhammaan soo jeedintii beesha caalamka, isla markaasna waxa uu duulaan ku soo qaaday deegaanka Tukaraq ee Puntland. Kadib wajigab waxa uu kala kulmay ciidamada difaaca Puntland, ayaa waxa uu bilaabay inuu ku celceliyo waxaana soo weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku sii daray inuu miciinsado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la kulankiisa. Haddaba dowladda Puntland waxay ku leedahay Muuse Biixi dhul iyo dad Puntland ka tirsan ma bixin karo Ingiriis iyo xuduud beenaada oo warbaahinta laga sheegto, isla markaasna madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wax gorgortana kama gelayo deegaanada dastuuriga ah ee Puntland, mana bixin karto dowladda federaalka Soomaaliya dhul Puntland leedahay. Dowladda Puntland waxay ku celcelinaysaa una xaqiijinaysaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in hogaamiyaha Hargeysa uu hadda soo abaabulayo duulaano hor leh, taasi oo uu doonayo inuu ku caburiyo shacbiga waqooyi galbeed iyo kan gobolka Sool, isla markaasna uu doonayo inuu mandiqada ka abuuro dagaalo iyo colaado hor leh. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn difaaca. Dowladda Puntland ay isaga difaacayso gardarrada qaawan ee maamulka Hargeysa ku soo qaaday gobolka Sool deegaanka Tukaraq, isla markaasna dowladda dhexe aysan ka geli karin gorgortan wadahadal ama tanaasulaad deegaana Puntland ay leedahay. Ugu dambeyn, Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyo in lagu soo dabaalo geyiga Soomaaliya oo dhan, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaamaamuleedka iyo juquraafiga dalka Soomaaliya. Warsaxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa ku saxiixan xafiiska afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Saacadaha soo socda waxaan sugaynaa iyaduna jawaab ay ka bixiyaan dowladda Soomaaliland. Warsaxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland.